dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo u nugul. Bulshada inteeda kale, dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka nolosha ayadoo laga maarmaan ee tahay in bulshadu ay garab istaagaan dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuulka Nasiib waxa uu ka mid yahay goobaha ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Inkastoo ay halkaasi waxbarasho ka helaan, ayaa haddana waxaa weli muuqda in ay jirto duruufo adag oo wajahayaan maadaama aysan haysanin cid si joogto ah u caawinaysa. Haddaba xaaladda guud ee iskuulkaasi indhoolayaasha Nasiib ayaa waxaa wax ka weydiinay maamulaha iskuulka. Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar. Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iideysta arday badan oo aragala oo iskugu jira gabdho iyo wiilalba. maadooyinka aan barna waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, waa walaalayaal islaam haddaan nahay, muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la baro waa qur-aanka kariimka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay jirto baahi loo qabo in la iska gaashto garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka xigta, waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay sadawii doonka degmo gobolka Banaadir meeshii daruufo ka jirto, raggii aan uga baranay oo u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir, injineer Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladan sidaan tahay dadka naafada ahna dad yar maahan ee ku nool degmada Kaaraan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macalin Maxamed Khaliif isagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay wax bartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga uu ka saaro ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay, oo hamiga uu u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiis maskaxdiisa ay ka buuxdo inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool ah. Marka aad fiiriso muuqaal ahaan waa kuwo iska faraxsan oo waxbarashadoodiina wata, balse waxaa markhaatimo doonta ah in ay qabaan baahi waaweyn dhanka daryeelka ah. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo inooga waramaya dareenkooda. Hadda waxaan qofbaloo waxaan ahay arag wax ku bartaan ahay, haddana arag beeshay. Marka waxaan isku dayay inaan haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado, aan wax la barto. Horta macalimiinta nagu dhiirigelisay ee barnaamijyada noo qabatay ee meel noo dhisay, yaan horta ku mahadsan yihiin maamulka iyo madaxda macalimiinta. Waxaan bareen ardaydan anna waxaan lay baraa, anna waxaan baraa. Waxaan bartaa Qur-aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo ingiriishka iyo carabiga. Intaasoo maadada u jeceshahay? Ya. Maadada u jeceshahay xiisaysa? Siiba Qur-aanka oo kale. Ay, Qur-aanka xagee maray maasha Allah? Qur-aanka waxaa maraa suurata Saala mara. Waxaa ka bartaa Qur-aan. Ay. Ingiriish. Ay. Xisaab. Ay. Tarbiya. Ay. Waxaa ka bartaa saynis. Qur-aanka xagee maraysaa? Waxaa maraa arinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta iskuulka Nasiib qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah ardayda halkan wax ka barata isla markaana baahiyaha gaarka ah qaba. Gaadiidkii aan ku isticmaalahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahay aan la'naa, marka waxaan ku cusaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaaggiisa ay ka qaataan degmadana aad u mahad celinaa. Ma jirto cid si gaara iskaga xil saarta daryeelkooda, balse waxaa noloshoodii ku tiirsan tahay qof weliba oo ka danqanaya una geeya kaalmo, waxaana laga dhuur sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka baxsha iyo qeybaha bulshada in ay ka jawaabaan baahiyaha dadka u nugul bulshada inteeda kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.